كحنو بدا عص 24 تي في قار كمدا حافظها دير تام مقالدة برعو اي حارون تقوبل كتقدر ايا واحي عباشا كموجيان ماير كم مقالدة سي تدوينها نوور باهين تاكولها اللي افاف كوري دولة دوسين مقالدة برعو ايا واحي الاهدين waxaanu nahay dadkii farfadhi lagaga guuray ee lagaga tagay ayaanu nahay dadkii ugu horeeyay ee deegayna waanu nahay dadkii maxay ahaytay ciiroobay ee aan waxba haysan na waanu nahay waxaan ku leeyahay gudidi iyo ina muraad ayaa nagaga guuray waxaan nala qoray dhulbaab waxaan nala ka laayay dadkii haddana farfadhiisaanu ku noqonayna waxaan na reebay gudidi oo halkan na dhigay ina muraad baanu kaga cararnay maayirka iyaga markaanu kaga cararnay way naga hoos galeen ina wuu xidhxidhay indhir qudhaan jalay buu ku inoo iskaaf askare buu noogu sameeyey oo guddida naga difaacda oo isaga naga difaacda halkii buu nagaga tegay saaka markaanu nimi ee aanu isnadhu cawda intii noo maxay ahaytay naga dhaqaaqaysana wuu xidhxidhay ninka ina muraad mushtaki baanu ka nahay islaam haddii dhulka jiro islaamka kale ha naga soo gaadho oo ha nala ka qabto anigu lacag laaluusha bixi baa la yidhi waan bixiyey ina muraadan gacanta ka saaray wuu ila ballamay halkii buu igaga tegay roob baa igu helay wax kastaa waa igu heleen marka waxaanu leenahay islaamka iyo wixii islaamaba mushtaki ninkaasaanu ka nahay horta ha nala ka soo gaadho waxaanu nahay dadkii farfadhiga deganaa afar sano iyo shan bilood baan anigu deganaa afartaa sano iyo shantaa bilood ee aan deganaa waxa weeye waa laygaga guuray maalintii aan mustaqbalkii aanu sugaynay uu isi soo taagay ayaa nalagaga guuray waxaa noo adeegsaday oo nagaga guuray guddida guddida markii aanu guddida markii aanu awooda saarnay in nalaga qabto aanu ina muraad kaga eeranana ina muraad ayagii buu difaacay markii aanu saaka u nimi ee soo yaacnay ee cidladii nalagaga tegay ee waraabihii iyo roobkii guryihii furfurta baa nalagu yidhi sidaa guryihii markaanu u daadinay ayaa dhibicdii u horreysay naqabsata waraabuuna salaada maqrib warkeedu noogu yimaada caruurii waanu qaxinay intayadii waa weyrad baa meesha jiifta waa farfadhina biyo ma haysano baad ma haysano busayaalaan hubano ma haysano baca aanu ka gallo ma haysano intaba ilaahay baa nagu og sidaasaanu u daadsannahay markii aanu saaka usoo cararnay guddoomiyii aanu nin maayirkii inagu eryane ila guddidii waa taas oo inagaga dhaqaaqday bal maantana aanu tagno wuxuu ina yidhaahdo oo caddayntan aynu qaadanno kaadharkeenna qaxoontiga ee caddaynta aynu qaadanno aanu nidhi ayuu waxa ku yidhi dadkan maxay ahaayeen guddoomiye waxaanu nahay dadka kaadharkaano dadkii farfadhiga lagaga tagaanu nahay haddii aad noo og tahay oo aad noo bareedhay iyo haddii aadan noogeynba hadda iga dareeriya buu yihi laaya dadkanoo iga dareeriya